maraayaha madbacadda Soomaaliland oo dhawaan uu magacaabay madaxweyne Muuse Biixi ayaa maanta xilkiisa la wareegay. Wariyahayga Khalid Fantastic ayaa warkan inooga soo diray magaalada Hargeysa. munaasabada kulankan ay xilka kula kala wareegayaan maareeyii hore ee madbacadda qaranka ee Soomaaliland Siciid Saalax Shire iyo maareeyaha cusub ee dhowaan madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdiuus oo magacaabay madbacadda qaranka ayaa lagu qabtay xaruntaasi, waxaana ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliland Boosmira Maxamed, guddoomiyaha gobolka Maroodi Jeec, maareeye ku xigeenka madbacadda qaranka Xildhibaano Agaasimo waaxidyada xaruntaasi, mas-uuliyiin iyo qaybaha kala duwan ee shaqaalaha ka hawlgala xarunta madbacaddaasi. Barbilowna waxaa halkaasi ka hadlay hadalna ka jeediyey maareeye ku-xigeenka madbacadda qaranka ee Soomaaliland Maxamed Cabdiraxmaan Liban. waxaanu ka sheekeeyey ahmiyadda madbacadda qaranku u leedahay dhismaha qaranka. waxaan aad u hambalyeynayaa oo aan Ilaahay ku barayaa mustaqbal wanaagsan maareeyihii hore ee madbacadda qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland Siciid Saalax Shire. waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala mustaqbal wanaagsan ayaan ku rajaynaynaa. waxaan runtii soo dhaweynayaa maxamuud raali ibraahim oo aan aqoon fiican u leenahay waqtigii arkaaye kaabeenka iyo maalmihii kululaana aan isku dagaal iyo socod dheer wada maraynay. waxaan leeyahay maxamuud madbacadda qaranka ku soo dhawo. geesta kalena waxaa dhankoodayna halkaasi hadalla ka jeediyey wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliland Boosmira Maxamed, guddoomiyaha gobolka Maroodi Jeec Jaamac Xaaji Axmed, iyo mas-uuliyiin kale oo ka soo qayb galay munaasabadda xil wareejintaasi. dhinaca kalena maareeyihii hore ee madbacadda qaranka Siciid Saalax Shire oo halkaasi ka hadlay ayaa ka sheekeeyey muddadii uu hogaaminayey madbacadda qaranka waxyaabihii u qabsomay. muddada aan joogay madbacadda waxaa saamaa culayso fara badan oo nolosha shaqaalaha ah, daryeelka mashiinada, dib u casriyeynta dhismayaasha ay dhammaanta ku tegno ay ka mid yihiin waxyaalaha dib u cusbaysa. waxaa ka mid ah waxyaalaha qodobada amniga jira nolosha shaqaalaha madbacadda qaranka ka shaqeeya. waxaan ku dadaalay inaan ku kordhino mushaharkoodii boqolkiiba 38 inaan kordhino mushaharka shaqaalaha. ugu dambeyntii munaasabadaasi waxaa soo gebagabeeyey halkaasina ka hadlay maareeyaha cusub ee madbacadda qaranka ee Soomaaliland Maxamuud Raage Ibraahin. haweeni inagu ducaad baynu u noqonaynaa qaranka Soomaaliland, aniga shaqaalahaygaana ku hadlaya afkooda maanta la wareegay, innagu waxaynu u taaganahay qarankan inuu shaqo fiican qabto, qarankan shaqeeyo, qarankan waaqoo isku dhiiban midba midka kale u sii dhiibo. وخالد يوسف حصه فانتاستيك تلفيشك عالمي كسومالي كيبل هرقيسه.